xubinta ku xigta ee daawadayaal barnaamijkan in aynu ku soo qaadan doonaano waxa ay tahay qisooyinkeenii la yaabka lahaa ee toddobaad walba aanu idiin soo bandhigi jirnay. Qisadani waa qisa cajiiba nuxurkeeda iyo weliba waxay ku saabsan tahay. Waxaan u deyn doonaa Mubaarak Ibraahim R ayaa daawadayaal noo soo jeedin doona qisada marka aynu daawano ayaynu dib ka faallayn doonaa ee daawadayaal aynu ka faa'iidaysano. daawada dhegaysa qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay inaad qofka asturto oo cawradiisa asturto muhiimadda ay leedahay. waxaa dhaca nin khatiib ahaa oo sheekh ahaa ayaa riyooday. markuu riyoodayba wuxuu ku riyooday rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ku riyooday. rasuulullaahi maxamed muxuu ku leeyahay rasuulka ninka khatiibka wuxuu ku leeyahay, fulaanow hebelka kula jaarka ah waxaad ku tiraahdaa waxaad noqon doontaa rafiiqii fi ljanna, jannadaad igula saaxiibaysa. intaa u sheeg ninka kula jaarka ee hebel. ninkii khatiibka markuu soo toosay isagoo yaaban, isagoo isweydiinaya talo adiga maxaa wax bishaarad u heli weyday oo ninka talo muxuu ku helay, ayuu ninka ugu tagay. ninkii markuu guriga ugu tagay oo la fadhiistay ayaa waxau ku yidhi bishaara ku sida. bishaarada aan kuu sida waxa weeye rasuulullaahi muxamed ayaa bishaara kaaga sidaa, laakiinse bishaarada kuu sheegi maayo ilaa had ii sheegto camalka wanaagsan ee aad ku heshay bishaarada. ninkiibaa is-adkeeyey bilowgii oo yidhi sheegi maayo. aakhirkii markuu ninkii khatiibka ku adkaystay inaan u sheegin ilaa ha u sheego, ayuu u sheegay. wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi nin iska muxuu ahaa dee shaqo yar haya baan ahay buu yidhi. waan guursaday buu yidhi. markaan guursaday gabadh baan guursaday buu yidhi. waxaa dhacday buu yidhi gabadhi iyadoon waqti dheer baana kasoo wareegin, iyadoo shan bilood joogtaba ayaa waxaan ku arkay uurka inay leedahay, uurkay leedahayna uu yahay sagaal bilood. markaa gabadh uur leh oo xamilo ah oo xamliga meel kale kala timi ayay noqotay gabadhii aan guursaday. arrintaas markay igu dhacday buu yidhi waxay noqotay go-aan inaan qaato. waxaan awoodayay buu yidhi gabadha inaan furo waan awoodaya. waxaan awoodayay buu yidhi gabadha inaan fadeexadeeyo waan awoodayay buu yidhi. waxaan awoodayay buu yidhi ina aan dee wax adagba dhibba u geysa gabadha. laakiinse maxaan sameeyey buu yidhi. wuxuu yidhi markay umuraysay iyadoon cid kale ogeyn ayaa gabadh umursaa u yeedhay. markay ka umursay ayaa qofkii yaraa dhashay ayaan qaaday salaadii subax markii la tukaday baan qaaday buu yidhi. markii salaadii subax la gelayay ayaan qaaday buu yidhi. markii masaajidka sidaahan u galay imaamku salaadii usaa u galay ayaa qofkii yaraay sideeba wax dhigay buu yidhi masaajidka albaabkiisaan dhigay buu yidhi. salaadii baan galay buu yidhi. salaadii marka sida u galay ee markii laga soo baxay ayaa dadkii markiiba albaabkii ay ku soo urureen oo qofkii yaraay ooya arkeen ayaa dadka ku soo urureen. ana in yar intaa dadka ka yara dambeeyey ayaan soo dul istaagay dadkiio ku yaraa sidaa ugu soo yoomay oo ku urursan. markaasan yar maxaa dhacay gasada ina yar baa meesha lasoo dhigay. markaasanta sa u qaadayba waxaan ku yidhi war inaan qofkan yar aniga iigu muxuu ahaaya duceeya aniga qaadaya anaa kafaala qaadaya. halkiibaa dadkoo wada arkaaya qofkii yaraa aan soo qaaday. markaan soo qaaday gabadhaydii oo murgeysan halkeedii fadhida ayaanu geeyey. maxaa dhacay buu yidhi koo wuxuu yidhi horta waan badbaadiyey gabadhayda haaskayga waan asturay buu yidhi oo ceebeyntii waa ka badbaadiyey. lambartuu buu yidhi qofkii yaraay dhashay maanta gurigeeda ayay ku haysataa iyadoo dadku aanay u arkayn inuu meel kale ay ka keentay oo loo arkaayo qof yaro anagu aan korsanay. aniga naftaydii waan badbaadiyeyo dee ummaddii way ogtahay qofkan yara guriga aan ku hayo inaan anagu aan dhalin oo hadhow qof laygu qabsan karo oo akhiro laygu qabsan karo maaha buu yidhi. markaa wuxuu yidhi dhammaan waxaan arrintaas ii keentay buu yidhi in noloshii qofkaa dumarka aan badbaadiyo arrintaasan filayaa buu yidhi inaan bishaarada ku helay. daawada qisadeena maxay daarantay? daawada waxay qisadeena daarantahay ninkaa yar ee weliba shaqada yar haystay bishaarada weyna inuu rasuulka kula saaxiibay jannada muxuu ku helay inuu asturay qof turoo muslimad ah. waxaa laga wadaa daawada dhegaysta waxaa laga rabaa inaad asturto dadka cawraadka dadka inaanad dabagelin oo qof kasta cawradiisa inaad soo saarto banka aad soo dhigto dhib uu bay kuu keenaysaa, wanaag kuu keeni mayso, aakhiran dhib bay kuu keenaysaa. marka qofka muslimka inaad asturto qaladaadkiisa aada asturto ayaa runtii loo baahan yahay. qalad waxaad argtana isaguna aada u sheegto laakiinse dadka kale inaad ku fadeexadiso looma baahnaa. qisadan intaasay daarantay. wasalaamu calaykum waraxmatullah.